deegaanka maamulka maaliyadda agaasimiyaasha xafiiska leswasaaraha xafiiska madaxweynaha dhammaan hay-adaha gacanta naga siiyo arrimaha barakacyaasha iyo gargaarka dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka ku kala socda marti sharafta waxaa idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta inaan u fadhino siyaasaddii barakacyaasha annaga haddaan nahay maamulka gobolka banaadir waxaa mas-uul gaar naga saaran barakacyaasha ku nool caasimada gobolka banaadir si xal waara loogu heli lahaa dadka ku nool caasimada barakacyaasha in laga daayay erayga barakac ayaa naga go-an ee noqdaan muwaadiniin soomaaliyeed waaye ku nool caasimada gobolka banaadir ee ka mid noqdaan inay xuquuq ku yeeshaan gobolka banaadir inay helaan hoy ee u qalmaan inay helaan xuquuq waxay u baahan yihiin barakacyaasha waxay ka soo barakaceen gobollada dalka waxaana soo barakacshay ama keenay inay ku soo noqdaan caasimada gobolka banaadir ee u yimaadaan amni darada ka jira gobollada abaaraha ka jira gobollada haddii fatahaad ahaan lahayd marka annaga haddaan nahay hooyada dalka waxaan rabnaa dadkan xuquuqdoodii inay helaan 2020-ka ee noqdaan dad ku nool caasimada gobolka banaadir helaan shaqo abuur helaan hooy ku filan iyo nolol ku filanba annaga tan gobol banaadir ahaan hooshan kaligeena maahan wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan inta meesha fadhido ayaana wada sugaysaa hooshan inaan isla wada qabano sidaan dadkan aan xal waara ugu heli laheen dadkan waa dal muslimiin ah walaalaheenana ah aada iyo aadaan usoo dhaweynaa aan ugu shaqaynaynaa haddaan nahay maamulkii gobolka banaadir oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar ismaan injineer yiiso haddana isagaan khudbada siinaynaa isaga ayaa noo faahfaahinaayo go-aanka ugu dambeeya